gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka dhawaaqay xukun kala duwan oo maxkamadda sare ee Soomaaliland ku riday eedeysanayaal ku eedeysan falal dil ah dhageysiga dacwadan eedeysanayaasha oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan ayaa eedeysanayaasha oo kala ahaa Maxamed Axmed Xirsi Muwaariga Caawil Axmed Aadan Jaamac Muuse Bulxan ay maxkamadda sare ee Soomaaliland laba ka mid ah ku xukuntay xukun dil ah halka Axmed Aadan Jaamac Bulxan lagu xukumay 5 sano oo xadhiga iyo 100 halaad oo ah magta murxuunka dilka u geystay waxaana ay xukunadu u dhaceen sidan magaca ummada Soomaaliland maxkamadda sare maxkamaddu waxay diiday asbaabta rafcaanka ee rafcaala ee ku taariikhaysan 2013 iyo doorafeeska oo qareenka maxkamadda ka soo horjeeday laba maxkamaddu waxay ogolaatay jawaabida xabiiska xeeraanta guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 2013 maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee ismadiisu ahayd maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer dacwad dambi rafcaan lambar 4213 ee 2013 maxkamaddu waxay ku xukuntay xukunsane dambiyihii Maxamed Axmed Xirsi ee Farxiya Cali afariyaad tijila dib toogashada xukunkani wuxuu soo baxay maanta taariikhdii 3/6/2013 waxayna ku xukuntay rafcaale mubaarak awil axmed in cibaado maxamed dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay inuu dilay oo uu ku dhaka jaray kaga jaray tooray uu kaga dhuftay naaska milig hoostiisa marxuum ismaaciil cabdillaahi faarax taariikhdu markay 9/3/2012 xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta taariikhdu tahay 3/6/2013 oo ku xukumay rafcaansanaha Aadan Jaamac Muuse Bulxan ina faadumacii 3/6/2013 iyo caaqiladiisa diyadii marxuumka sareebaan Aadan Geedi oo ah 100 xaraad oo muqallada ah iyo 5 sano oo xarig ciqaabeeda waxaa lagu dhawaaqay xukunkan maanta oo bishu tahay 13/6/2013 geesta kalena gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo wareysi kooban siinaya TV-ga qaranka ee Soomaaliland ayaa ka warbixiyay ujeeddada socdaalkan isagoona fariin adag u diray gudoomiyaasha maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka dalka waxaana uu yidhi gudoomiyaasha mas-uuliyiinta maxkamadaha kala duwan ku amraya in ay maadaama bishii Shabcaan ay gudagalay bisha kuxitaaba ahayd bishii barakaysneeda ee Ramadaan ay nagu soo leedahay inay nagu soo fuud leedahay inay muddadaas dhowrlaatan cashee ka hadlay u hawlgalaan oo ay daawadaha dadka gasuuliyaasha kiisaska ay qaabta u xidhan sidii ay u dhambayn lahaayeen ama u yarayn lahaayeen ay tiradooda ay u hambin lahayn una joojin lahaayeen daawadaha dhegeysi daawadaha madaliga cabdisaqfar cabdillaahi telefishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland burco